wararka laga helay magaalo xeebeedka ee degmada Lughaya ee gobolkani Awdal ayaa iyagu sheegay roobab dabeylo iyo duufaano wata ay ka daayaan Lughaya iyo deegaanada ku teesan. Dhinaca kale, khadka iskaartiinta ee degmada Lughaya ayaa iyadu gabi ahaanba hawada ka baxsan, waxaana lagu soo warramayaa in roobkani khasaare uu ka geystay dhismayaasha xeebta Lughaya. Sidoo kale, iyaduna waxaa xusid mudan inay hawada ka maqan tahay iskaartiinta khadka telefoonka ee degmada Garbada Dare ee gobolka Salal. Dhanka kale, waxaa roob laxaad leh ay ka da'een magaalada Seela, balse sida la sheegay iyadu ilaa hadda wax dhibaato ah aanay ka jirin. Haddaba mar aan khadka telefoonka kula xidhiirnay gudoomiyaha gobolka Salal Mowlid Maxamed Nuur ayaa inoo xaqiijiyay sida tan. Alxamdulillah, alxamdulillah, ilaahay horta waxba nagumu yeelin raxmadii. Sidoo kale dadina wax dhibaato ah dadka kumay keenin, gaar ahaan degmada Seela, haatan dadku magaaladu way kala degan tahay. Dadkii waan ka saarnay magaalada xalay, waxaan ka bilownay daadkulayn, waan magaalada ka saarnay. Magaalada waxaa ku aruun intayadii mas-uuliyiinta ahayd iyo ciidamadii ammaanka. Marka haatan annaga wax dhibaato oo roobkaas nagu keenay ma jirto. Insha allah waxaan filaynaa anaa imikana anu siiba gabagaboonayo sii yaraanayo. Marka waa alxamdulilah wey, horta Lughaya hawada ayay ka baxday ilaa gelinkii dambe. Intii gelinkii dambe wax waran maanu kala helin. Intii hore waan isla soconnay, wax dhibaato bay jirin gelinkii hore. Intii gelinkii dambe ay hawada ka baxeen, iyagana insha allah imika waxaa la ii sheegay in gurmad dowrama uga baxay. Taana insha allah taasay guursu garbad dabeerna weli ilaa imika wax dhibaato ma jiro nagama soo sheegin. Iyadna waa alxamdulilah. Waa khasaare yaroo fudud loo yacday careeshir oo naqana wax lahayn dabaysha ka daadisay, laakiin wax kale oo dhib oo aan biyaha badanee rogmanayaan ahayn ma jiro. Balse magaalada Boorum ee xarunta gobolka Awdal weli waxaa ka socda gurmad degdeg ah oo ku waajahan xeebta Lughaya ee gobolka Awdal, balse weli ma cadda khasaaraha dhabta ee ka jira xeebaha gobolkani Awdal. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishiga caalamiga ee BC 24 TV, magaalada Boorum.